isimada kale uqaasha waxgaradka golayaasha ciidamada saxaafadda iyo kasoo qaybgalayaasha waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka bacdi waxaan aad iyo aad iyo aad uga hambalyeynayaa boqor cabdirashiid boqor cumar hambal iyo boqor waxaan uun leedahay boqor soo dhowow cadaaladdaas ayaan kugula dardaarmaya inaad cadaalad ka shaqayso waxaan kale oo guud ahaan isimada gaar ahaan adigoo ku soo biiray sidii odayaashii iga horreeyay sheegeen waxaan inaad ku koobnaataan oo ka shaqaysaan oo awoodda saartaan gudaha puntland iyo maxay ahayd jabi dhaqanka marka isimada waxaan kula dardaarmayaa hawshii dhaqanka ahayd inay aad iyo aad maxay ahtay u dadaalaan ugu dadaalaan waxaan isimada puntland kuwii aasaasay weeye isimada iyo dhaqanku dabcan waan u qabaa anigu inay yihiin marjicii u dambeeyey ee loo soo maxay ahtay noqon lahaa marka hadday hor ordaan oo meelo kale iyo maxay tahay safaro kale iyo iska galaan waxay noqonayaan dee siyaasiyiintaasay la mid noqonayaan marka taas waa kula dardaarmayaa boqorka iyo isimada kaleba reerka waxaan kula dardaarmayaa hadday keeneen oo xafladda tan wanaagsan iyo sharafta tan reerka guud ahaan iyo gaar ahaan reerka ismaaciil cali la yidhaaho inay sidaa ay markhaatiga aan ugu nahay inay sharfeen oo nidaamkaas aynu aragnay oo u soo shireen oo dadku ugu wada yimaadeen inay maxay tahay maqaamkiisa u qabtaan ayaan kula dardaarmayaa waayo mid baa jirta oo xaggaa waxaa laga siiyaa boqorka ama isimka la waxaynayo waa la xoolayaa geel boqol geelaa lagu bilaabaa marka annagu waxaanu isimo aan garanayo boqol baa lagu bilaabay geela baa loo xoolo gooyaa marka si uu noqdo waa la maqlaa taladiisa inaan la jiirin baa loo isimadaa u dhexeeya runtii dowladda iyo shacabka isimadaa u dhexeeya inay kala ilaaliyaan iyagaa loo baahan yahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin aad baan ugu mahad celinayaa in allaale intii maxay ahtay ka soo shaqaysay xafladda tan boqor waa kula shaqaynaynaa aad iyo aad baan kula shaqaynaa waa kuu ducaynaa isimada qurihi ma duceeyaan owlulamri owlulamrina waa duceeyaaba waa la aqbalaa baa layidhi marka waa isku darsanaynaa kuwii isimada iyo taayadiiba waa kugu shubnay